bismi illaahi wakafa assalaamu ullaahi calaykum walaalayaal meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada qabyaalada villa soomaaliya horta shirkii haddaan ku hormaro madaxdii diidaneyd jabuuti ismaaciil cumar geele wuxuu taagan yahay madaxweynaha kenya iyo madax ra-iisul wasaaraha ethoobiya waxa ay rabaan baan sameynayaa waxay ku qanacsan yihiin baan yeelayaa shirka macnihii aan wada fadriisanno aan wada galno geelle xaalkiisa meeshaasuu maraya ninkan la yidhaahdo william ruto si cad buu ugu tufay xassan sheekh maxamuud horta wuxuu yidhi ma arkayse safaaradda kenya ee muqdisho waxay tiri mahad salaad agteenna ma imaan karo shirkana ma imaan karo haddii uu yimaaddo waxa weeye annagu waan xiraynaa safaaraddeenaan ku xiraynaa madaxweynaha kenya as xassan sheekh maxamuud wuxuu ku yidhi adiga weji ma lihid ballanna ma lihid sida aan kula macaamilayno ma naqaano xataa securitekeena ma kugu aaminayno securitekiisi gaarka xataa waxaa weeye wou ag taagan yahay oo watay william ruto waxaa lagu yiri dowladdii naga horaysay ee macnihii qabyaaladda iyo musuq maasuqa lagu tuhmaayey kama taliso kenya hadda annagu waxa weeye danaheenna iyo danaha gobolka ayaan u imaanay kana talinaynaa marka xasan sheekh maxamuud waxaa lagu yiri adigu ballan ma lihid shir goonigana ma kula qaadanayno gooni gooni ah taasi ogsoonow farmaaja kaa fiican baa layihi maanta farmaajo hadduu joogi lahaa waxaa weeye security keenana waan isku haleyn lahayn waana aamini lahayn nin ma arkaysa macnihii aan wada xaaltami karnu ahaa manihi laakiin adiga ma qorxoonid ma saxnid nidaam dowladeed ma wadid axdi ma lihid mahad salaad hadda aan idinla hadlaayo wuxuu fadhiyaa dabaqa madaxtooyada soomaaliya xafiiska madaxweynaha hoostiisuu fadhiyaa waxaan rabaa inaan idiin galo qabyaaladda qaawan ee vila soomaaliya qabyaaladda qaawan ee villa soomaaliya tan maanta ka dhacday villa soomaaliya lama erag lama maqal meel kuma xusna lama sheegin war soomaaliya dowlad kama jirto xasan sheekh maxamuudna madaxweyne dalkanka ma ahan dalka soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah ninkan la yirahdo mahad salaad maxaa dhacay madaxtooyada soomaaliya wixii joogay oo dhan shanta qabiil soomaalidu ay u siman tahay maay iyo maxaa dir iyo daarood hawiya digil mirifle beesha shanaad dhammaantood qololkii kululaa ee cirhidhiga villa soomaaliya ayaa la geliyay dala moobeyladana waa laga wada qaaday intaas oo ficila waxaa sameynaya ninkan reer weeliyo dheere ee ayaanla ceyr habargidir waa taliyo sirdoon uu ku magacaaban yahay shaqaalihii qaranka soomaaliyeed hadday yihiin deble iyo saraakiil iyo hadday yihiin shaqaalaha kafeega geeya dhammaantood macnihii waa la xidray ha la xiree maxaa lagu haystaa dhacdadii shalay iskudaygii dilka xassan sheekh maxamuud xafiiskiisii lagu dili gaaray oo ma arkayse macnihii shirqoolkii mahad salaad un u abaabulay oo aan idinla wadaagaynay haddana markii dambe macnihii albaabka intay hoosta ka xidheen afartooda lama sheegi karo aan qarinna ay ku heshiyeen sekuritkii macnihii saddexdii albaabka fadhidayna macnihii loo xirayba ayaa shaqaalihii o dhan loo gebagabeeyey goormay gebagabaynayaan xalay markay isku daaleen damul jadiid ay isweydiiyeen ooy dhaheen xasan sheekh maxamuud xaaskiisii iyo absher bukhaari iyo mahad salaad iyo ninkii wax dili lahaa oo la qabtay keliyaa arrintan ogaaday hoostana waa ka soo xiranay war cidda macallinka lugeeyo gaarsiisay warkaan iskudayga dilka madaxweynaha soomaaliya xafiiskiisii dabaqa koobaad yaa gaarsiiyey xalay oo dhan damujadiid iyagaa is eed eeday markay is caayeen oo is eedeen oo is dagaaleen oo is nacladeen markaasi kadib saacadda geeska afrika markay ag afartii habeennimo ayay waxay ku soo jeesteen shaqaalihii adiga ma aragtay nin ummadda meel ay wada fadhido intuu isagu ku dhex dhuuso haddana isla isagii macanihii kor intuu u boodo qaylinaayoo dhahaya اف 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 يا نو رياضه ددك ايداي كالي ما ارغتاي سيدي بي تاغتا ما حد صلاه اسغا ايا دل ك سو قرشي اسغا نكان سود اسو غلي اسغا قوري اسو ديباي اسغا معني نكان سو غلبي اسغا حفيس ك مدح وينها غليي ريشد مرك نكا حسن شيخ عبد لو غدفن ربو او الهي معني ابشر البخاري اي قيليين سو غلي ايو نكي سو عرري او كو قيليي سكورتكي بنانكا ساس اي كو قبتاني. haddana ninkii isagaa la wareegay haddana isagaa nise geeyay isagaa yihi nolol damba arki maayo ninkan madaxweyne raali noqo fiiriyaa now markay xalay islafagureen ari ma taqaanaa xere lagu soo awday xalay oo dhan shaqaalihii taagnaa afarta habeenimo lagu soo macneh guureeyey shirka ilan intuu socdo ma seexanayaan shaqaalihii lagu soo guureeyey moobeelada laga qaaday ha kofiye guduud iyo nise cusub la soo daadiyey ayaa dhammaantood haddana xabsiga loo lo loo taxaabay madaxtooyada macnihi qololkii kululaa ee ma arkaysa madaxtooyada ku yaalla dhammaan meeshaa la geliyey dhammaan nin iyo naag maxay la leeyahay macallinka lugeeyo ayaad warka u gudbiseen adhacdadan macnihi shilkan adinka ayaa gaarsiiyey yaa kaloo gaarsiiyey war annaga alleheynka allah shaqo ma kulihin ma joogin maxaana laga rabaa mobeeladii waa laga wada qaado ha laga wada qaado cadaabaa loogu daray maxaa intaa sii dheer haddana saakay xoolo ma aragtay mooro ku jiro oo kale oo albaabka mulkiilaha intuu ka istaago neefkan ha lasoo saaro kan ha ku jiro kan ha la soo saaro la dhahaayo oo kale ayaa la sameynaya lagu sameeyey saakay marka maxaa la bilaabay kan reer hebel waaye ha la soo bixiyo kan daarood waaye kan dir waaye kan hawiyaha kala waaye kan digil iyo miriflo waaye ha ku jiro saakay waxaa la soo saarayey ma arkaysa macna boqol bay ku dhawaayeen hadda aan kula hadlaayo afartan iyo kow qofood ayaa macnihi xiran labaatan meel bay ku jiraan labaatan iyo kowna fiiri qolbay ku jiraan kulaylkan ciriirigaan qaar baa ku dhow haddaan baskoolad haysano waa istoogan lahayn wallahi macnihi nolosha ay ku jiraan waaya haddaan kuu sawiro masaakiimiinta waxaysan iyagoo ku shaqo lahayn ayaa dusha laga saarayaa shilka kuwii geystay انا سيد سمعين آي واي سود انت. هادا الليحة اللي سود داي انتان ايدين لها اللاي ناو لحقه قوفو هادا اللي سود داي الليحة دي هادا اللي داي سيلوكو سود حسن الشيخ محمود ميدو أدير اياهي ولا سود داي وحا اللي اسلام حسن الشيخ محمود ميد اي وح اي دميا ولا سود داي أفر كلنا. macnihii sidoo kale qabyaalad ba hadda lagu soo day hadda hadda maad salaad albaabkuu fadhiyaa hadda aan idinla hadlayo riamaan life wahay dadkii waxaa lagu soo daynayaa qabiil way dhaaftay qabyaalad waa dad aan dembi lahayn shaqaalihii qaranka soomaaliyeed ah qaar dhulka xaaqayo macnihii aagaba aan jooginba waxaanba aan ka warqabin xafiiska madaxweynaha soomaaliya dabaqa wax ka dhacay muxuu ka og yahay nin dhul tirtirayo ama nin albaab taagan oo ilaalo askari ah muxuu ka og yahay islaam allow islaam allow muxuu ka og yahay kuwii albaabka sukuuridka fadhiyey ayaa xataa ma arkaysa aan ogeyn ilan mahad salaad qofuu wato qof reebi kartaa ma lehan waa la og yahay nimankii albaabka madaxweynaha fadhiyay xafiiskiisii jaranjarta hoose mahad salaad ninkan maadaama uu wato way ku dhegi waayeen isagaa geliya ninkaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud dili lahaa shalay tole markuu soo cararay qaylada ay kor ka yeedhay ninkan keligii socdo markay arkeen o isku duubeyn ay qabteen ninkiina waa lagala wareegay oo waxaa kala sii wareegay maha salaad meeluu geystay habar kadiijo wuu soo noqdayoo wuxuu haddana xiray macnihii securite kii hoos fadhiyey war maxay eedoo galeen dadkaas waaya kuwaas halla xiraba haddana iyagiiyaaba macnihi ficilka gaystay oo xalay oo dhan doodayay shaqaalahan soomaaliyeed إسلام الله ومحي محي جيستي محي كوجين دعدهن فيري حفيز كحسن شيخ محمود أبشر بقاري حسن شيخ محمود إسلام تيسي هي إيه ما هت صلاة كلية جوان إيسو جارين ورمحو كوجي حتى سكور الباب كهوس جوجا أو, أو معني إيه فرني محو كوجي يعني إسكاب الناف شق على كلام مدح تويد دبقة فيري شرركة مدح وينها ومدح هذا كل شرو نعذك ooalbaabka hoose ay kay ka soo xidheen ilaahay iyo malaa'igta garbooda saaran iyo iyaga afartaas keliya ay ku gooni tahay ay og yihiin shaqaalahaan oo dhan maxaa loo galaafanayaa macnihii soomaalidu waxa ka qarsoon inaan u sheegaan raba aniga aniga waxaan u hadlayaa voiceless ayaan u hadlayaa dadka codka aan lahayn waayo qofka karaamuu leeyahay sharafuu leeyahay hooyadu karaamay leedahay gabadhu karamay leedahay ninku karaamu leeyahay war dowladnimada haddii lagu wada jiro war waxaan maxay ahaayeen war sidaan maxay tahay sidaan manihi si la arkay maba ahanba see loo shaqeeyaa waayahay manihi mobeelkaaga fiiri dad dhan shaqaalo dhan mobeelkooda la yska ruursanaayo maalin walba feir iyo farlaabkiila rabe la garaacaayo derbiga lagula tumanaayo kababuudka lagula tumanaayo la iska xiraayo war dadku waa adiga oo kale mahad salaado baarlamaanka soomaaliya fawdo aa ka kicisay yaa adoonan gacan lagu saarin oo xeer keliya baarlamaanka xeer hoosaad uu soo saaray baad lahayd baarlamaanka maxal la igu diiday haa waa dictatoriyad ayaad lahayd shalay today macnihii dad adiga oo kala ah oo macnihii qaarkood ama kaa sharaf badan ama laga yaabo inay maarkayse manihii kaa karti badan yihiin oo qarannimadu ay kaaga fiican yihiin oo cilmahooda adiga ay kula egyihiin qaarkood laga yaabo ayaad garaacaysaa madaxtooyada guraheeda war madaxtooyada soomaaliya macnihi ma in dadka lagu garaacaa shaqaalaha ma in la tumaa ma in moobeelada la yska qaataa ma in sidii la raba qofka laga yeeshaa ma in kii la raba la dilaa ma in kii raba la buriyaa waxaasaa villa soomaaliya ka socda ummadda soomaaliyeed ay la ydinka qariyay dadka la xiray waxaa weeye meel kulayl b baa la geliyey haddana qabyaalad tii ugu darnayd ayaa lagu soo daynayaa maxaa lagu xidray maxaana qabyaalad loogu soo daayay xasan sheekh maxamuud haddii la dilimaagay macallinka lugeeyaa sheegay macalinka lugeeya ma arkaysee macnahi shaqaalaha madaxtooyada oo dhan maxaa loogu dhibaataynayaa maba aqaanbe mana iyoqaanaan waxaa laga yaabaa shaashadda keliya inay iga fiirsadeen cidda warka annaga noo soo gudbinaysaa xasharaadkeenna waay because xafiiskaasi madaxweynaha soomaaliya wixii ka dhacay shaqaalena ma joogin mahad salaadow adiga iyo waxaa joogay abshir bukhaari iyo ninki la ydhaaha xasan sheekh maxamuud iyo islaantiisi besaa joogay iyo ninka dilka gaysan rabay ninkiina markuu soo cararay waa la qabtay adigaa la wareegay albaabkana hoostaa ka soo xirateen markay xasan sheekh maxamuud macnihi islaanta xasan sheekh maamuud markay xasan sheekh maxamuud canaananaysay oo mahad salaad miyaah ku dilaaya aa ka shakisan tahay waryaa madaxweyneha markii islaantiisa canaananaysay mahad salaado adigu aad goobjoogaad ahayd annaga meeshaasaan war kasoo tabinay wixii warkaasi noo soo tabiyey waxaa weeye sirdoonkaaga xasharaadka noo soo ahriyey maanta haddaan ku dhaho adaa warkana siinaayo waxaa weeye waa wrwaa jeesjeesane mikas sirdoonkaaga adiga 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 kuwa macnahi adiga hoostaada ku jira niisada cusub warka iyagaa noo soo akriya annaga cajaladaheenu hadda ma fahmaysaa adaa dadka dilaaya adaa dadka mishimaaya adigaa dhibka samaynaaya the sane adigiiyo haddana dadka macnihi buudka kula tumanaaya xasan sheekh maxamuud adaaba dili gaare maxaa ma arkayse ka rabtaa dadkaan kale ninkii dili gaara adaa keenay haddana adaa meel geeyay ha هذا أنا أضع حسن شيخ كويناي يس ها اوكي هبدا ان الله هذا لاي ما هات صلاه حاسك مدحوينا ابشر بقاري وحي هذا تاغي هين قل كي محابيستا اي كو خيدنيت ميد كميدا هبدا يسو يستاغين هبدا صدح اي سي داين هبدا او قبيالاد اي كو سي داين هبدا لايف واي ريمان صدح هبدا لا سي كي قل كي لباتن اي كود دو قفود كو madaxtooyada gudaheeda adiga soo bax reer hebel maa tahay adiga soo baxa ina adeerkay adiga soo baxa ayaa lagu soo daynaya yaa waaye waa xasan sheekh maxamuud xaaskiisii madaxweynaha dalka marwada koowaad mahad salaad iyo abshirbukhaari oo wada jiraa shalayna mushinka iyagaa ku fuliyay xasan sheekh maxamuud in la dilo haye markii ninkaan la geliyey meesha toogashada xasan sheekh maxamuud isla iyaga absher bukhaari iyo xaaska xasan sheekh maxamuud baa qayliyey iyagoo qaylinaya soo galay meesha hadda ma fahmaysaa marka isku soo wada duub walaalayaal madaxtooyada soomaaliya waxaasaa ka taagan xasan sheekh maxamuud kuwii dilaayay ayuun baa haddana ma arkaysa macnihii kiiskii dilka ay iyagu geysanayeen shaqaalihii soomaaliyeed ee madaxtooyada ay u xirxireen qol afar qof keliya gashay hoosta ka soo xidhay shil ka dhacay yaa islaam allow shaqaalo madaxtooye bannaankaasi ku maqan maxay ka ogyihin say u tabin karaan fiiri hadda tusaale ahaan شركة نعاي مقدسه شركة نعاي شقالها كشقية حلنا أما مركز شقالها كشقية إربوركة شركة نحوك نعاي الدكيري الدكير القلب يقلان ماذا أحد ماذا أحد وعيك وقوة هذا أما قلب بسوت تبينكروا أما قف مركز كجرا أيون بسوت تبينكروا قف كم بحصنا وعيك وقوة هذا اللعين مسوي تبينكروا مسوي سكدي الدنيا هذيلا يراد كورا شقالها إربوركة حقية yaa shirka dakayl ka dhacaya macallinka lugeeya qolka manihi m waxaa ka dhacaya macallinka lugeeyaa sheegay shaqaalaha airboorka jooga oo dhan waa xarig waa la garaaci waa see ninkaasi warka u sheegay idinkaa utabiye islaanta dhulka xaaqaysa kan maskiinka ah kan macnihi lagageka raraayo haddii loo cadaabo ka waran macnihi waxaa socdaa waa sidaasi war heedhe waxba ha ku dambaabina masaakiintaasi ani runtaan idin sheegaya mahad salaad adigii abshur bukhaari iyo islaanta xasan sheekh maxamuud waxba ha ku dambaabina masaakiintaasi caruurta korsanaysa qaranka soomaaliyeed ushaqeyneysa qarannimada keligiini ma tihiin keligiinana dowladnimadu ma hagi kadho waxaan idiin sheegaynaa war maskiin dhul xaaqaaya xafiiska xasan sheekh maxamuud waxa ka dhacay shilka ka dhacay iyo wadahadalka ka dhacaya ma ogaan karo caqligana ma tilmaamayo sidaas hadda ma fahmayse anaga duulal baa nala shaqeeya oo idinku idinka baawar sareeyo إلهي أود داس أيو نجلي مرك هدي سكال عن الله دجا الله مكدان معني برهنتي نكلا الله صباح لكن مساكين تان على مسكين أنا يا إيه قونين يا أو معني أنا كان أنا نقولين إيه شاشة إيه داس اللي جايب وحا. إنه يقدر داونا يو وح وح أنا أنا أرجني ما هات صلاة يا حسن شيخ يا إسلام تحسن شيخ كل يا بشر بقاري يا كل وقت داودنا نيجي o ninka koobaad ay e fiirsadaan aan ahay iyagii waa idaawanaayaan qofkii aniga ifiirsanaayana e macne hataa in la dilay u badanta bal adiga adigaba waa ifiirsane dadka kale inay ifiirsadaan maxaa u diiday laba indhoodaa leedahay laba indhooday leeyihiin adigii waa idaawane damul jadiidow moobeelladiini kulli anaa iga fiirsataan masaajidada markaad ku jirtaan xataa waad igu qarawdaan wallaahi a habeenka markaad hurdaan anaa igu qarowdaan waa oga adinkii waa fiirsanaysaan dadkii kale markay fiirsadaan waa dembiilayaal ma is qabataa ma isleedahay adinkaa shilka gaysanaaya adinkaa xasan sheek rabe inaa inaad dishaan adinkaa qofkii soo gelinaaya adinkaa ma arkayse macnihi dilka iyo kaarijinta wada haddana isla adinkii ayaa macnihii xassan sheekh maxamuud waa baaraynaa dhahaya wixii ku dili lahaa tawaali waay taasi wax loo dulqaadan kara maaan marka afgooye waxaa ka socda iyo hareeraheeda sibiid iyo caanoolana dhulbob maxaa ka socda nimankii mooriyaanta dhulka kusoo duulay weji kaley lasoo baxeen marka maadaama stateka uu xoogeysanayo maxay sameynayaan al-shabaab bay u tagaayaan lacag siinayaan ilaan al-shabaabka ilmo adeertoodaa ku jira o hoggaamiyaalka ah markaasaa waxay leeyihiin dhulkaa noo xalaaltee shabaabaa lacag la siinaya dhulkaa noo xalaaltee shabaab aayaday usoo qaadanayan io dhul a dhulka ilaahay baa leh almaalu maalullahi wanaxnu cabiidullaahi hdhulka ilaahay baa leh washington maa degtid dhulka ilaahay baa leh boosaaso iyo garowe see weeye dhulkiisa maadegtid adoo habar gedira dhulka waa dhul ilaahay hargeyse maa degtid hadda ma fahmaysaa dadkii dhulka lahaa iyagoo guryahooda degan iyo beerahooda ayaa shabaab warqad laga soo goosan dadkii asalka ahaa dhulka waa laga guurinayaa waa laga barkicinaya dad dad aan u dhalanin aa sharci loo siinaya shabaab in laga baabi'iyo xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad iyo ma ogola wadamadan hadda yimaada ethoopiya iyo kenyana waxaa ka go-an in shabaab laga saaro dalka shabaab haddii laga saaro dalka waxaa iskusoo haraya soomaaliga nadiifka kan dhul kale iyo kan aan lahayn shabaabka marka waa shaatiga iyo askariga a isticmaalaan waa laysla ogaaday ciyaartan waxaan u malaynayaa ciladda meeshay ka jirta waa laogyahay waan idin salaamayaa qabiyaaladii ugu weyneyd abid inta la og yahay villa soomaliya ay ka taagantaa dadka sidii xoolo maaragtay xero ku jira neef shilis oo kalaa loo iibsanaya tani waa warbaahinta s m c mar walbana xaqiiqooyinka ay idinla wadaagto وكان تركي كاروي ودبايا نمبهاد وحسوق راي بين لو بين بانتا نقلتك بين لول بين لول لوجومورديو بين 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 ان عرب كاكاتير هذه وحال لو ديو. اللهم صل على سيدنا محمد سبحان الله الله اكبر الحمد لله هذا ما فهمي ساع كلام كالالهي بلوجوردية لكن لوجومورديو بين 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 بين, بين, بين. haddii aada wax isku haysid article aa ka hadlaysid telefoonkayga free wayo may iyo maxaa magaca siman qof loo diidaayo ma jiro soo qabso ra'yigaaga dhiibo laakiin adiiku dhasho was iyo hooyadaa was iyo annaga meel hooyo lagu wasaayo ma naqaano haddii idinku aad taqaanaan idinkaa kuwa sidaa dhahaayo meel ilaahay lagu caynaayo nebi lagu caynaayona meeshaan ma ahan marka macnihii haddaad afkaar a haysid

soomaaliya madaxweyne kama ahan dalka waa lagu dheel dheelaya dalka waxaa madaxweyne ka ah mahad salaad shirkana inuu kasoo agdhawaado waa loo diiday dadkii uu cadaabayey ayaa hadda qabiil qabiil loo soo daynayaa gudaha xarunta bila soomaaliya wixii intaas kusoo kordha insha allaahu tacaalaa uuna ogeysiiyo idinkama hagran doonno muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nalanalasoonala kala qaato waa qabiyaaladii ugu darnayd vila soomaaliya iyo dulmiga ka taagan firdowsa waxaan idinka hilmaamay waxaan idinka hilmaamay generaal othawa yusuf raage ninka hartay abgaal oo taliyaha ciidamada xooga soomaaliya ah ayaa wuxuu tagay meesha la yidraahdo madaxtooyada saaka shaqaalihii ilan shaqaalaha way isku jiraan saraakiilaa ku jirta ciidankii wixii oo dhan waa la xira maogtaha

وطليع إذا ما الحق الصومالية أيام ما دعتوا يد توي مادي ومعني الشرح الدراضي حرجا وامحه لي ما غي أفكار لقى عن لوفين. مقال كان مقال حق كارفر دوسا.